magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi ah looga furay xafiiska ololaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID ee labada musharax ee garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeer oo tartamaya golaha deegaanka ee degmada Buurama iyo musharax garyaqaan Saleeban Cawaale Good oo tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland labadan musharax oo tartami doona xisbiga mucaaridka ee UCID doorashada isku sidkan ayaa waxaa maanta furitaanka xafiiskooda laga dareemayay taageerada ballaaran ee ku haystaan magaalada Buurama waxaana xafiiska ku soo xumay tiro dad ah kuwaasi oo qayb ka ah taageerayaasha labadani musharrac munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay waxgarad cuqaal dhalinyar waxaana ay soo dhaweeyeen musharaxnimada labadan musharrax ee u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Soomaaliland waxaana ay yidhaahdeen labada musharrax ee ka kala sharaxan baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo baarlamaanku u sharaxan yahay xildhibaan Saleeban Cawaale Good iyo garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Cabdullaahi Sanjeer oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka maanta waxaa noo sharaf ah inaan si rasmi ah xafiiskii shacabka aan u furnay ee maxaan ku dhaa ololaha socon doona ilaa 13 May socon doona waana xafiiska laga hagi doono howlaha xoolaha ololaha doorashada laga hagi doono oo dhammaan taageerayaasha labada xildhibaan iyo dhammaan taageerayaasha bulshada iyo inta nagu xidhanba aan ka ogeysiinayno in ololaha ayagii hadduu ilaahay yidhaahdo aan ka sugeyno oo fasaxnuna aan sugeyno laakiin haddeeta shirarkayaga iyo wixii kale ee ku saabsan howlaha doorashada aan maxaan ku dhaadaa halkan ay ka furnaan doonto kana sharaxan fisku loo dhiibay waxaan leenahay waxaan kusoo dhaweyneynaa hambalyo wadankana waan ka maqnaa laakiin insha allah wixi intaa ka dambeysa waan joogaa xisbigana waan ka qayb galaynaa doorashadu waa doorashadiinii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadeenna u sharaxanba waa reer Buurama waa dadki wadanka u dhashay inaan loo codeeyo dal iyo dibadba oo nabadku taageeraan u baahannahay aad iyo aad baan idin salaamayaa maanta hoobayni hadal inaa codkiisna sian baa loogu talagalay waxna ka bedelaan waxa imika waaqica imika taagan waxyaalo badan oon imika halkan ka sheegay inbaa jira waxaa iska dhaafa cidina inima maqna cilmiga dhalinyaroy tashada wax qabsada waxaan ku soo dhaweynaynaa markaa gacmo furan waxaan doonaynaa in loo guntado oo hool iyo hibal la kor joogsado wax haba yaraatay ka dambeeya ma jirto labada xildhibaan waxaan doonaynaa in sideeda loo fuliyo amarkaasina wax kasoo baxaya waa taageerayaasha dhammaan inta maqlaysa iyo inta naga maqan iyo inta nala joogtaba waxaan doonaynaa in isla soo dhaweeyo gacmo furan lagu soo dhaweeyo loo dhaqaaqo dhiiggana loo shubo aad baan idin salaamayaa salaam oo kala sharaxan yihiin Cabdinaasir Yuusuf Sanjeer golaha deegaanka halka uu sharaxan yahay Saleeban Cawaale Goodna golaha wakiilada horta waa sidaa la horay loo soo sheegay hadallada waa la soo dhameeyey kolley aniguna waxaan ka hadlayaa uun maxay ahaydaanay qaybtii dhallinyarada haddii aynu nahay dhallinyarta maxay ahaydaanay beesha Sheekh Ismaaciil kolley dee go-aanka iyaga iyo hadafka iyagu waa meel kolley go-aanna horey waanu soo wada gaarnay horeyna waanu soo wada shaqaynay insha allah intaa iyo intaga dambeysana waxaan rajaynaynaa inaynu si qurux badan si gabanimi iyo maxay ahaydaanay ay ku dheehan tahay kalgacayl iyo walaaltinimo aynu wada shaqayn doono hadalladana haddii aynu maxay ahaydaanay sii badino dee kolley waa rabadaan oo waa la wada sooman yahay waxa qurux badan inaynu ka hadalno inta murtida iyo inta maxay ahaydaanay wax goolka iyo inta maanta dhaxal ugu reebayno maxay ahaydaanay labada xildhibaan qaryaqaan Cabdinaasir iyo maxay ahaydaanay Saleeban adeero guulayso weligaaba gacan sare adeero waan ku ducayne allow ku daa allow darajooyin badan deeqda kugu manimo waxaad doonaysa rabbi daainihi ku sii halkaad doonaysa rabbi daainihi ku gee gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeer oo tartamaya golaha deegaanka degmada Buurama waxaana uu halkaasi ka soo jeediyay hadallow badan mahadnaq oo ugu mahadnaqayo taageerayaashiisa iyo sida ay uga qayb qaateen furitaanka xafiiskani waxaana uu yidhi bisha 9-kii tahay bishii 5-aad 2021 waxaan halka ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha isku soo baxay iyaga oo sooman cadceeda u taageen waxaan leenahay ilaahay idinka abaal baryo maanta waxaan u joognaa halkan waxa weeyaan furitaanka xafiiskii dhexe
ee labadeedu musharax salaamay cawaala go'd oo sharaxan baarlamaanka iyo aanu sharaxan golaha deegaanka dhamaan tagayreysha waxa laga wad baasantihiin oo dadaasheen intaa ka bar inta iyo in ka badan wala diga sugeya niga stoon musharax wuxuu ku taamayaa waa cududiisa niga stoon musharax wuxuu doonayaa ama u tigsanayaa iyo cid ka dambaysa niga stoon musharaxi wuxuu bagaarana saayay balla qaadayo xurmeynayaana waxa weeyaan taageerayaashiisa saa darteed qofna meel ma gaadhi karo hadduuna back up lahayn cid taageerta ama baritaarta saa darteed waxaan higsanaynaa ee aan rajaynaynaa in waa cududiina waxaan magarana saayay ilaahay ka sokow kalsooni ku qabnaayna waa cududiina taageeradiina iskalabtaagiina waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala halkeed go'aan tigsanaynaa gaadhi doono mustaqbalkana degmada waxaan ka bedeli doonaa ay noqon doonto halka aad gacantiinu ayna gaadhsiiso si kastaba haatee xafiiskani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey magaalada boorama laga furo tan iyo intii lagu dhawaaqay musharixiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka maxamed cabdilaahi dabshid garsan tv magaalada boorama